السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين بو إن سلام ميل والبدية داونسين سو دوادا سو ساكا دو عافماد قيب ماذا سو كعين سو فاميلكيني نبدكم مين سو كعين وانا الحمد لله على عمرك هاي الله وتاس اوكي ما انتو waxaan inoo hayaa barnaamijkii loo jiray try not to laugh af Soomaalina waxa la dhahaa isku day in aadan qoslin ee diyaar ma tahay kan qosl ma waa subaal diyaar ma tahay way subtaado let's go bamba shalena beledkana walena wala riwaidena adowgena ilena bamba shalena beledkana walena riwaidena okay ani ma qoslin hadda laakiinse saan red bulu cabaayo iyo cabitaan ay siidlaan u cabaayo habeenkii aan xilli dambe u seexanayo saana ku dambeynaaray 30 sano kadib ani saana ahay midowgiisada way marsan tahay induu saas ay noqon doonaan wajiguna saas way noqon doonaa laakiin still anu soo fadhina social media amayna amay jeclow حد ما حكوا لي نفطر اوكي تو قصلي لكن قصلي يعني قبل نبر عقول ليه في تركيا قوم مولي مكتمل كده كمان waa gabadh iska fiican baba macal talooyin bi sii jirto wallahi marka Nairobi joogi jiray marka qaar kood markaas aragno talooyin macnaha adduunyadan san waaye waxa iska ilaali dadku moodo fiicno macnaha talooyin bi sii jirtay marka waxay la qosay ma garanay laakiin anu وين maxay aayeen ka sheekay alex sanaba fiican baa xaga ka banto ya baa aba luuqan ku tukada gabdha ku tukanayaan xagga luuqayn gal maxaa nolosha aba walaha waxaan kala duwayda hadda maxaa ka waana ila iska duwayo jacelahay لا هذا قبل المعلومات عنه والله هذا قبل المعلومات عنه والله كركو حلو سو قربه هو Soomaali iska daayay please dad baa ka xaraabaysta miyaa dadka iska dhaafaniyo dadka niyo iska dhaafaniyo ka xaraabaysanaysiin ya kale ice cream ana تعرضت لهذا يا Turkey, are you okay, sister? شو مسحسين؟ waxaa ahayd qof dumar ahoo gurdoon ah 20 sano nin ma guursan 20 sano nin la'aan ahay dadka fiyaasha soo duubaya ee $10 ama $20 siinaya ee ku dhahay fiidiyowan ka duubaya waa fogaatay waa qaali maxaa waayaan waxaan ku qosli karay waxaan fali maabe taashka oroska soo gashta hadii aad runtii nin oo jar dhayle ah oo guursto taajka arooska استغفر الله من بس هذا كسر دعم يدي شجع ينقو قصلان شموري وتاج حرنا صورتي استغفر الله ayaa u xiran waa gurdoon lacag ayay gacanta ku haysaa waxa ay raadinaysaa wiil Soomaaliyeed oo ay ku wareejiso hantideeda laakiin halkan shuruud ayay sheegtay in ay ku xireyso wiilka ay doonayso in nolosha ay la qaybsato wax iga maqan male ninka waa gadanaya wax waxyaabo badan ka maqan hooyo wallahi billahi waxyaabo badan baa ka maqan spare part oo baanta inaad tagto waxyaabo badan laga bedelo wax iga maqan ma laha oranin iga maqan male nisha ito jir ah di arko 15 jir markuu qofku yahay nin maaha okay ninku waa wixii ka weyn 18 15 jir haduu yahay nin ma waxaasi halkan shuruud qofkii ka soo bixi kara ayay sheegtay gabadhan Soomaaliyeed inay ku wareejin doonto gabadha Soomaaliyeed hadii hooyada Soomaaliyeed والفيديو هنا قصلمان ريوني وانيga 8 jeer qoslamada gabadha Soomaaliyeed kula qoftaan meesheedii ku celiyeen meesha ka soo gaxaysan ku celiyeen ilaahay ka cabsado hantideeda iyo nafsadeeda hadaba waxaan kula wadaagi doonaa shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed ee gurdoonka ah isla markaana nala soo xiriirtay balse intaana marka hore muuqaalkan kula wadaagin
shuruudeeda wallahi macalin dhageysta maraba diyaar meeyay shuruud ma yeelan kartaba mana ma oran karta wiilku waa inuu saas ahaada qofku wuxuu option leeyahay markuu isagu yahay de qof la qaadan karayo laakiin hooyadan Soomaaliyeed ee soo waasheen ee waxan cad u soo xirteen iyo dahabka fayga ah mid kale waxa faniya make up kan ayuu kala maamuliyay markaa make up kan yaa miri waxaan make up ma ah saas u baal mar la dhee qajeedkii yeeraay waxa yeeraay arbiyaami telefoon qallo wada la qarxinaya okay ma qoslin ما قصدين قعدت ما أفكر قبصدي Oh my god جيت كاس مفهمش waxa ka wado yawmal qiyaamii bay ka wada mara soo dhow gurigan waxaa naga soo dalbaday wiilasha kamid ah wiilasha lagu xir ano Cabdirasaaqa markii la kugu cilaalo Cabdirasaaqa wallahi oo billahi oo tallahi baan ku dhaartay markii aan wadankii joogay jingad saas ah oo macnaha saas u dhisan laftirkeedaas imika la sii wado wallahi waa qaadaani dad baa la qaaday waliba sababta meesha wadaa soo marayso waxa la dhahay dib u kaca كو لبا صدق عبال لي هل مربا كلو قادي إن يربل الوذا دقا كو لبا صدق دقا وقاداني سكور كاسري واي خلين ياي أنا جيتو أصوم مري أذو كلمي تلفون آيفون اسكاي ستا حافظين قارب قربها تشوغا لعقا لغو صدرا بتشا اسكرها عدا واسكل بسنت هي كومنت اسكا بحسنه وكوف النساء لكن أنا وحن كمدها dadkii guryahan qaadi jiray mana shaqa ahaan kama wada ee mana waxa ka wada dhalinyarnimadii anagu waxaan soo qaban jirnay kubad sharaabada ku soo ciyaari jirnay meel diri ah oo macnaha garoon la oran karin aan kubad ku ciyaari jirnay kubad ma lagu ciyaaray qof baaskil ahaan jiray xaafidadu ay lacag leedahay maalintu qofkaas iimaneyn kubad ma jirto ya haduu tagayn wuxuu ku leeyahay imika u baanay kubadida hal ay siiyo noloshaas aanu ku soo nooleen adi laakiin kooxa isaga jirta lacag bixisaa ya garoon rooga ku ciyaaree another level waxa ugu ay guriga uu quruxda badan ee aan hayno haddaba xalimada guriga lagu arooso uma dhinno raaxo iyo jiif qurux badan haddaba halkan ka waa xalimadaas leedahay gurigan waa lagu aroosi doonaa gabadh hal mar in laga yaabiyo waay oo lagu dhaho anigu jacayl darteed hal maalin guriga ugu dhisi karaa markii ku dhahdo igu dhis waayay diyaar waay aan aragno kan la soo xambaare adiga iyo laba kale saaxiibatiin kan la soo xambaaraysiin isagoo dhisan bad agteeda keenaysiin waa kan gurigii 24 saacadood maalmaha 8 saacadood ku soo dhameynay waxaan marka aad ma weysan daawashii video daawateen waan qoslay inaan qoslo lama rabin laakiin sidee waxyaaba aan aragnaa faniya marka khayr ma ku rajeynaa peace